وحالات أباريد أو بحسن أو كتشرت ديغانة ده هودك غوبل كتوغدير أبارتاني أو سامي وين كوية لتي حوليه يدد كي ديغانة داسي وفتي بالاران أو هقامين أي قدوميها غوبل كتوغدير محمد عبد الله النفقو أي سفر حقوغال أناقشاء كوماري دمان ديغانة ده أي بارتو كتشرتو ديغانة دان أي بارتو كتشرتو أي كميديهين ديغمدا دروقسي بلديك ورابي ناسية ريحرو نقشي مسلاها قدن وار ran qoryaale iyo dhamaan tuulooyinka hoos yimaada kuwaasi oo dhamaantood ka jirto xaalad biyo la'aaneed iyo abaaro baahsan waftigan indheendheen iyo xaaladda abaareed ee soo kordhay waxa uga warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanada ay marayeen waftigu anigoo ah gudoomiyaha degmada Masallaha Garood waxa halkan ka jirta oo sida la wada ogsoon yahay abaar waqti abaareed baan ku jiraa biyo la'aan baa ka jirta waxaanu leenahay dadka waxa loo qabto waxa loo qabto mudane gudoomiye degmada waraabey oo ah degmadii labaad ee booqashada ku timaadeen arun ahaantii waxay ka mid tahay 14 degmo ee degmada Burco hoos yimaada deegaanka harada marka labaad deegaankan abaar ballaaran ayaa ka dhacday waxa jira biyo la'aan baahsan magaalada way ku baahnaa deegaanka aragto waan aad iyo aad baan u jeclahay degmadan Duruqsi runtii xaalad maanta jirta waxa xaalad abaareed runtii sidee toban magaalo ee degmadan hoos maata xaaladeedu maata waxay maraysaa indhahaaga ku macalina waa aragtaa maata kaliisha jirta diifta jirta runtii ilaahay anaga soo gaadho rabatayna qabaa inoo shubo kolay anigu intaan ka xog gaalahay duruuf iyo aalad baa taala mid abaareed baa taala waxa taala mid aan shacabku ka gudbi karin degmadani waa degma aan ceel lahayn riigna lahayn waxa la intifaacsana waa baraagaha markaa horeba baahi jirtay haddana gudii dhaweyd iyo deyntii dhaweyd toona degmada Roobno helin waa garan kartaan bishii 9aad tii 10aad tii 12aad saddexda bilood oo biyo dhaamiska ayuu dadku isagoo markii horeba saameyn guud ay iska haysay oo dhaqaale ayuu intaa la soo tacaalay waa aragtaan halkan waxaan ku qaybinaynaa 5 booyadood oo khayr allaha siiyay dowladda hoose ee degmada Burco ayna soo siisay caagagaas ay ku jiraan loogu soo shubaya marba halkaas dadku jirkaamada aragtaan iyo keenilayaasha ay halka ka isticmaalayaan haddii aan ka warbixiyo degmada iyo deegaanka ay xukunto guud ahaan horta waxaa jira abaar aad ka dhareegsan tihiin indhihiina ku soo aragteen dalku uu wada qabo biyo la'aan leh waftigan ballaaran ee u horkacaya gudoomiyaha gobolka Togdheer ee u socday xogogaal u noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta miyiga gobolka Togdheer ayaa waxay ka soo saareen qeyradhaan ay ugu baaqayaan xukuumadda Soomaaliland iyo shacabkaba inay ka qayb qaataan sida dadka biyo iyo baadba loo gaarsiin lahaa dantiina u midoob haddaydan dantiina u midoobin waad burburaysaan waa rutiin abaar baan maanta u dhimay waxaan u soconaa xogogaal raadin anaantana waa leenahay dowladda dhan waa leenahay dee baahidu waa inoo muuqataa indhaheennu ku aragnaa sidaa laga warbixiyey koobaadan maanta idin ku nimid waxay ahayd xaaladda dhabta ee abaareed ee ka jira deegaamada in la soo ogaado ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu abaarahan fooday nagu haya inuu ilaahay naga jabiya hadaan maamulka gobolka kan degmada laamaha kala duwan ee dowladda waxa maraya halka ilaa 10 isuduuge oo ka kooban isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda ee maamulka degmada maayir kuxigeenka iyo xildhibaanada hoggaaminayaan taliyaha qaybta hay'adihii gobolka ka shaqeynaya oo dhan muhiimadda socdaalka iyaga u daaranana waxa weeye xogogaal u noqoshaha xaaladda dhabta ee jirta mid dunyo iyo mid deegaan oo runtii baryahaaba aad iyo aad looga soo qeylinayay dhanka abaarta iyo biyo la'aanta ugu sii darnaatee taan u soconay inaanu qeyladhaan ka geyno dowladda iyo hay'adaha iyo cid kasta oo khusayso ee reer Soomaaliland qurbajoog iyo qulqulshoogba ganacsatada inaanu gaarsiino oo aanu soo indhaindhayno deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka ayaanu marka hore ku soconay hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii localka ahaa oo aanu wadno oo aanu xaqiiq raadintan doonayno inay nala arkaan gobolka qaybihiisa kala duwan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa
مركان حقيقة هذه أنت هدي لها إدمو عاوية هبين دمبي بري أي نص عطه إن أور بحنت يصير رسمي يو يو جواب تيدا هذا هو الدونتان أحمد محمود إبراهيم بقرة ورقة تلفيشة كسي بي إيه برعو.